كحنا بدا عصت واني فور تي في وسيركا قاديد كادوليست يهودا دولادا فدرال كصوماليا مداني عبد الله السلاد ومار اياوغو باغي بيلاها كودا غالما يدولاد كاكسمايو انا يديريرتا جوتيان شروط لان اسلامار كان ايكا شغيان حاسلوني دا ايو نبت قليدا وسيركا ياتابتي قيمة هايلي دا هاي نبادا يوودا نولاشو اسلامار كان وحاوغو باغي لبادا بيلود انا يسيوودا تيرا او الاليان نبت قليدا ايو حاسلوني دا وحانا ويري وحان ما انتو سوغن نمت dad Soomaaliyeed walaala ah daris ah isku diin ah isku deegan ah oo degan dowladka magaalada Kismaayo ayaa waxa dhex taala colaad colaadaas oo dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed lagu laayay dhinacyada is haysta isaga laayeen iyadoo runtii hadda maanta aanay jirin wax sabab ah oo weyn oo dadka Soomaaliyeed isku diinta isku deegaanka isku dhaqanka ah ay runtii isu laayaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaankaasi deegaan colaadeed colaad qabiil kama jiri jirin waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay haddana ummadda meesha degan dadka Soomaaliyeed isku laaynaya maatida laaynayo dadka masaakiinta laaynayo iyadoo waliba aan ku jirno xilli aad u adag oo adduunka oo dhan uu la dagaalamayo cudur ilaaha naga hayo aanan annaga awood u lahayn inaan iska celinno ay ka jiraan dhibaatooyin kaloo dhaqaale ee meesha ka jiraan ayaa haddana waxaa ugu darsantay colaad aan loo baahneen hadda in ay ummadda Soomaaliyeed ay dhex gasho colaadaha dadka la isaga dila waa colaado aan u baahnayn mar hore inaan ka baxno oo rajaynayna inaan ka baxno. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka degan walaalaha ah isku deegaanka ah isku dhaqanka ah isku diinta ah wax farqi ah oo u dhexeeya aanan lahayn in ay xabad joojin degdeg ah ay sameeyaan, in qof Soomaaliyeed uusan meeshaasi mar dambe inooga dhiman. Waxaa kaloo ku baaqayaa inta internetka ka buubooninaysa dagaaladaas iyo sida ay u dhaceen inay la mid yihiin kuwa dagaalka ku jira oo kale. Waana hadda loo baahneen in meydad iyo dad Soomaaliyeed oo shaydaan iska hor keenay in la faafiyo, in meyd lasoo dhigo internetka. Salaadiinta halkan fadhiyo, salaadiinta meesha inooga maqan dhinacaas iyo Kismaayo, inta kale ee Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in aan runtii hal meel ka soo wada istaagno. Dagaal wiil baa ku dhinta. Wiil kuma dhasho, barwaaqo ma keena dagaal. Dhulku naga badan yahay, deegaanku naga badan yahay, barwaaqada taalla Jubbaland runtii way naga badan tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in si degdeg ah maanta ka bilaabato inuusan xabad dambe meesha aynan ka dhicin. Waxaan runtii u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo isagana arrintaasi ka hadlay, uguna baaqay xabad joojin degdeg ah. Insha Allah Ta'ala hadda waxaan rabnaa in xabad joojin degdeg ah la sameeyo kadibna aan galno sidii xal waara arrintaasi looga gaari lahaa. Intaan ka gaarayna nolgu simo oday dhaqameedyada waa isla joognaa dhammaantood, wax farqi ho inoo dhexeeya male, wax weyn oo la isku hayo malaha. Xabaddaasi naga joojiya xabad wiil kuma dhasho uu ku dhinta. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Badda Cas 24.